قدم كبقول لي حتبان فخردي سكو بعد حرف كيسا واحد حق ولا ده هاي إنا استفادوا أديك أو دارتي هي إنا استفادوا أديك أو أندارن سيدا درت هذا ما دارت إسكو دفاعي سا مثل دار الآن دارا إسكو دفاعي دارت دي أي إسكو دفاعي سو حكى دارنا يا عندنا عدد سؤال كويديان حفظ كحلال أنت سؤال قدبلو كويديو قرأنا هذا سؤال توس كويديان محكمة دحل كسته سواء فقط قدرك بقول سيدات نيشان كويدي كرتو سيدا درت هذا وحد كتلة جلسة سؤال أسأل كويدينا مركا دارتاس أي محكمة دو كمارنا إسا سيقدر دارت يقدر دبره وحنكو دارنا يا مجا إلهي وحنكو دارنا يا مجا إلهي إن الشيء جاي رونتا إن الشيء جاي رونتا رونتا أوردن أن الشيء جاي رونتا أوردن أن الشيء جاي وحكلنا أنا الشيء جين وحكلنا أنا الشيء جين رون ما هني رون ما هني أنت هسكتي سؤالها توسك وحكو يدي ده أنا قرينا ده كدفاع عيا كدي من سؤالها كراس إكساميليشن كم سؤالها جود بن وحكو يدي ده أنا حفيز كحلاليها جود محكمة تحل لك أي سؤالك ويديك رتاع أبو كات ما علم ونكسن سيد علي ما علم لماذا أبو كات واحد محكمة دا لو ذاك دا بعد ذا آد أتاقنت هاي حلقة أي دعدي maalinta taariikhda iyo sanadka waxa dhacday maalin jimcaha habeen sabti soo galaayo taariikh 26 sanadka 2024 jimcadaasi maalintii jimcada ah wixii dhacay cid aan adiga ahayn oo sheegi karta malaha maalinta jimcaha adoo furaya maalinnimadeedii maxay ahayd maalintaas abu kaad sida maalintaas ay ku bilaabatay sida wax u dhacay ma ka warama may maalin ahan subaxii ha markaa hurdada ka kacday ha maxaa dhaba maxaa sameeyso oo talaabooyin ah subaxii hurdadan ka soo kacay maalintaas hurdadan ku daahay walaalkay ayaa maalintaas South Africa imaanayay aniga maadaama airport-kan ka shaqeeyo airport-kan soo aaday airport-ka waxaan imaaday 4 saac iyo bar abaarahaas walaalkay ayaan soo waday maalintii oo dhan wareejinayay oo ehladan ku wareejinayay isku aabo isku hooyo aan baan ahayn marka ehladii asaga ree aabis dhankiisan soo wareejinayay 2 saac iyo bar maray ku aadanta habeenimo ayaan guriga aabey imaaday waxaan u keenay walaalkay soo degay aabey maadaama uu hurdayay aabo uu hurdayaan soo wadaan yar marka insha Allah bari ku keenna waa subaxnaa abuu kaate X control mara mareyno walaalkay simkaar Soomaaliya ma haysan wuxuu yirkiya raba cabitaanada la isku shiiday maqaayad meesha ku taalan uga gaday marka haaskii inuu u gadaa uu yiri ani waxaan dhaaf marka waa sii qaadana 4 xaba meesha ka qaatay walaalkay gurigiisa geeyay 3 saac iyo rubi meelahaas ay ahayd marka walaalkay gurigiisa geeynaayay gudoomiye walaalkay gurigiisa ka tagay wadadii xoosh a qaaday oo X control mareysay xaafadeeda xaqi iga dhaweeyd xafadeed adiga waxaan tagay 3 saac iyo bar gurigeega ayaan galay afakaad cabitaankii okay guriga markaad galeysay guriga ma adaa galay ma sawaa laga furay haaskiga ayaa furtay okaate guriga ma adaa galay ma sawaa laga furay macnay maxaa su'aal su'aalmiya bimaana waxaan u farqow dhaxay ma hayta waxaan u macnayna waxa waaye abukaata maxkamadda iyadoo ku ixtiraamayso oo ku ixtiraamayso abukaata taa waxaan rabnaa erabixinta qaanuneedna inaan isticmaasho su'aalaha macquuliyada iyo maangal kale ee dadku fahmi karaan inaan weydiiso intaas maxkamaddu ku faray waana ma sidaa hawsha hor u gal guriga markii aad gashay yaa la kulantay yaa joogay maxaad ku aragtay guriga awalan markaan galay xaaskayga iridayga furtay xoogaan way xanaaqsaneed cabitaankiiga siiyey way toortay cabitaankii waan barbariyay intii karaankeyga way iga diiday ayadoo qeylinaysa qolkii aan galay waa jiiftay maadaama maanta dhan wareegayay walaalkii wareejinay waa daalanay anoo jiifay hurdadayga naxsay dhowr shay igu soo toortay waxay igu tiri hooyadii xaaraan ay igu dhashay adoo i furan caawo ma jiifaneed aniga intii karaankeyga waa bariyay gudoomiye way iga diiday waxay tiri adiga nin miyuu noqonaysid ilmeygana aabba ma u noqonaysid waa inaa ay furtaa
أنا وحيري وحول بوكوس مي قريانا كسود الجي وحول بعنت أنت بدل ما كوسيا وكو عاوية محان قرضو كاس مي وحيت ما وكو قنع السنة نين قضية هستاب بشي لحب قرض دور سينا يو المهي جا أبوه نقنا يو أذيجا إفر إلا إلا أنتي كران كي جا وبري قدومي وحيقول أنا وحيري ألعب أنا كأنسة قريانا كأنا أغلي جيف لا كم ده نين مي جا دم بينا يا إيراني aydu waxay tiri ninkan keen odayaan keen sana asaana ku aroosay bishii inta siinay intii aan isku qabsanay waxay tiri inta qaadalayd gubay tiri darabtid ana waxaan dhaa markii intuna iga dambeelay inaan gubay ii dhaantaan ir alaabtan waa baxay gudoomiye laamigaan aaday shidaal soo gatay qol yar oo nasiina meesha lagu yaalo dadka martida gabadha haaskeega shaqaalaha laborka uu kamid uu imaajiray ee qolkaas la sii xijiray marka qolkii ka soo bilaabay waa gubay ayadoo qolka jiifka ku jirtaan ugu tagay waxaan dhahay luulay qolkan alaabtaada ka qaado intaan ku leeyahay gubaan dhahaniga intaas markii hadalkeena maraayo way iga soo tagtay anina qolkii aan ku sii jiray taleefankayga wixii muhiim ah ka qaadaan sidahay hal daqiiqo ka yarba intaan wax qaadan baqayladeedan maqlab gudoomiye waa ku soo orday qolkii gubanay ayadoo ku dhex jirtaan uu imaaday waa badbaadiyay intii karaankeega bannaankan keen dabkiyan ka dhimiyay irida horaan keenay ilmihii guriga ku laabtay ilmihiin soo bixiyay bannaanka horaan keenay kadib iridan furay dadkii dariska wada imaaday meesha aniga niyadeed waxa ku jirtay gaari inaan soo qaato haaskay qaado isbitaal geeyay maadaama gabadha qaraabadeeda ay gudoomiye meesha ku badnaay aniga waxa maqlay hal dilo wax saas ah maqlay aniga nafteeda la carar gudoomiye gaariga qaato waa baxay haaskayga gudoomiye aniga ma gubin waana jeclaay qof walbana og maanta maanta ma labadeena laborkan ka wada shaqeynaynay qof walbana yaqaana xumaan ugu muusa aqoon intii karaankayga waa caawi jiray gabadha haaskayga waligeena gacan uma qaadin waligeena hadal xun uma dhihin isqa qabsigaan muddada asbuuca socda mooyee wax dheeraada ma jirin waxaa laga dhawaajiyay adigana hadda aad ka dhawaajisay shiidaalka inuu shay ku jiray shayga shidaalka uu ku jiray maxkamadda la wadaag sidoo ahaa iyo cabirkiisa maxkamaddu waa la wadaagayaa gurigeega waa ka soo baxay wax caaga ma wadan markan gurigeega ka soo baxay dukaanka tagay dariskeena ninka dukaanka waa la soo weydiin karaa caaga caafiga oo halka liitar nus doolarka la kadaa ka qaatay weliba biyaha ku jiray biyihii aan ka daadiyay kaalinta shidaalka tagay shidaal uga soo shubtay gudoomiye wax caag shan laa ma wadan halla soo weydiiyo ninkii dukaanka ka gataa jooga waxaa la tilmaamay in xilligii aad bixisay garaashka ay dad joogeen gaarigaada aad ka qaadanaysay yaa joogay garaashka garaashka markaan galayay qofna ma joogin aniga waxaan bixi jiray morning hore adiga 12:44 aniga xaaskayga mar walba bixi jirnay gaarigeega baawurta waa loogu soo kaysii jiray iridda la dhigi jiray marka guduhuna ku jiraa laakiin si markaan baxayo salaada subax laga baxo aysan baawur kale noo xirin oo aan meesha ugu daahin wax dadana ma joogin meeshaas gudoomiye xaafadda imisa deganeed xaafaddaas xaafadan laba bil ku dhawaad deganay laba bil aan deganay bisha hadda u dambeeyay tii dhamaanayday ahayd waxaad arkaysay marqaatiyaal fara badan oo maxkamadda la hor keenay maragaasi waxaad ka taqaanid hadday jiraan maxkamadda la wadaag maragaas kalaaf asiga su'aal ku saabsan dhacdada inuu ka warbixiyo weydiiyey kadib markaad garaashka ka soo baxday ee aad sheegtay in aad maqashay hal dilo ee aad carartay xaggee aaday gaarigeyga unbaa watay wadadaasaa ku cararay gacmihii ani labada gacmood sanka labada dhagood waa ka gubtay labada gacmood wax kuma qaban karin gaarigii waa waday cabaar markaa waday waa wadi waaye gaarigii waa ka degay bajaajaa raacay waa i qaaday suuqa xoolahii i geeday waxaan dhahay marka lacag ma haysto walaalow marka xaafadda suuqa xoolaha meesha laamiga looga degay guri walaasha dhagaxa ku xiran wax ma haystani walaalkaa gubana aan dhaha aan ahaa dhahay sidii aan uga tegay marka cid kale guriga markaad ka soo saaraysay xaaskaada cid kale oo waxyeelo ay soo gaartay oo kuu muuqday ma jiray
ما جرين المها سوق سكي المين أنا صاح حنباري قدومي قل كذا وقلا أيضا أنا صاح وضح حنباري وحام وحكام وغضو دب لا بد جعنوت سنكما مركز سيد أو كوسو جاري دب كان محكمة دلوا ذاك هذا فا فا هنا سيد أو كوسو جاري أنا قل كجيف كوجرة أو عربة هنا جو قيل ذي دحاس كي عم قلي وكوسو أرضي قل كي أسوق قلي قل كي أيده كل حرفنا إذا هو ماضي جعمي أنا كقبتي دبكي وأكدمي كل يقف مير بملهم بمركز دبكي أنا كدمي محي هاد سفى عنا وقدمي بنان كهرا أسوي بحيي دبكي أنت أنا كبت بعدين يوم بيجو قارموي دب أنا حس كي كوجو باي مهين أم من قورن وايو عنقي على شيء يقوه هذي أوري إله هاد أنا بربي أولادي إلا شيء أنا أركو حمان أنت سلاق يقص ميدا وقوب بنقولي جي ما أركن بق حلق أي واحد دعائن عرورت مسوي جيدين مسوي جيدين عرورت واجي في وحن ربا إن أتوت الممتد كليها بنانك على شيءها بنانك لول الله أن حريستي عرورت ذا بنانكم ما جر لحديث بنانك مسجن جلك بنانك درسك ووددك وآدم حاسكي عرورت ما كبر بنانك أنا المهن وسوي بحيي كدي بأنا جنجالك فري بنانك وصوت بحنا مر أنا جوا أنا قدام ما تسوالين توصل